تلي ku xigeenka ciidanka dadamiska ee qaranka ee Soomaaliland Cabdixamiid Faarax Iidle isla markaasina uu weheliyo taliyaha ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal Maxamed Maxamed Faarax Iidle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal ayaa subaxnimada hore ee Saaka booqasho wacyigelin ah ugu horreyntii ku tagay dugsiga dhoogolayaasha ee magaalada Boorama taasoo tiri ku xigeenka ciidanka dadamiska ee Soomaaliland uu socdaalkiisa dugsigaasi ku gaaray ku qotamay sidii bulshada dhoogolayaasha loogu wacyigelin lahaa in haddii ay wax dhacaan ama sayda barkaan si ay ula soo xiriiri lahaayeen ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Waxaanu nahay ciidanka dabdamiska qaranka Soomaaliland ee waxaan noqoteen oo aad nasiib u yeelateen dugsigii koowaad oo aanu ciidan ahaan booqano degmada Boorama inaad idinka noqotaan. Waxaanu u dooranay maadaama aad tihiin qayb ka mid ah bulshada oo loo baahan yahay loona baahan yahay inay helaan waxyaabaha baahiyaadkooda si aad uga mid noqotaan oo wax kasta oo ay helaan bulshadu si aad u heshaan inaan noqono wacyigelin baan wadnaa si wacyigelinta koowaad aad idinku u heshaan. Waxaanu idinku nimi inaad ogaataan in ciidan dabdamis ay leedahay gobolka Awdal. Ciidankii dabdamisku waa kuwan hareerteeda jooga maamulkoodii. Inaad iyagana dadka ka barataan inaad ogaataan inay gaadiid haddii Ilaahay naguma keenee dab haddii uu dhaco sidee aad ugu yeeri lahaydeen. Idinku telefoon soo garaaci maysaan, lambarka laga garaaca waa 99 ama 990. Waxaanu faraynaa cid kasta oo mas-uuliyadda ka saaran tahay, cid kasta oo wax ka qaban karaysa inay dadkaasi u baahan ee bulshada ka mid ah in wixii loo qaban karayo loo qabto ayaanu hawada u maraynaynaa, oo ciddii wax u qaban karaysa oo wax ku tari karaysa, ciddii warqadaha u keeni karaysa meel kasta oo aad naga daawanaysaan waxay u baahan yihiin warqadaha. Sidaa uu nooga waramay maamula Faarax, waxa uu noo sheegay in warqadihii ay ka dhammaadeen halkana aan lagu haynin cid u keentay inayna jirin. Waxaanu bulshada ama dibadda joogeen ama dalka joogaan waxaanu leenahay fariintaasna aan u gudbinaynaa inay u keenaan wixii bulshada lala qaban karayo qolada ka mid ah bulshadana in lala qabto. Anagu ka dabdamis ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo awoodeyda inaanu garab istaagno qaybta bulshada ka mid ah wixii ay xaq u leeyihiinna ay helaan. Sidoo kale talay ku-xigeenka ciidanka dadamiska ee qaranka ee Soomaaliland Cabdixamiid Faarax Iidle waxa kale oo booqasho wacyigelineed uu ku tegay dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gudaha magaalada Boorama, taasi oo ardayda kala duwan dugsigaasi dhigata ku wacyigeliyey haddii ay dabdhacaan in si degdeg ah ula soo xidhiidhaan ciidanka dadamiska ee gobolka Awdal iyagoo markaasi laga soo wacayo lambarka 990. Waa saddex lambar oo keliya, 99 ama 990. Sontel iyo tarasom kaad ka garaacdo waxaad kalaalaysaa ciidanka dabdamiska, markaa way kuu jawaabayaan ama saddex daabeynimo ha noqoto ama kowda duurnimo ha noqoto. Waa ciidanka dabdamiska, maxaan ku qabtay ku waran doona. Waxaad u sheegaysaa goobta gubanaysa iyo xaafada ay ku taalo adigoo si degan u hadlaya, aanan ku ciyaarayn in ciidan ka hadiyo jeer heegankaydiina. Dhammaantood waa jaamiciyiin, dhammaantood cammuudiya waxay kasoo baxeen Hargeysa, waxay diyaar u yihiin inay ummadooda ka difaacaan aafada dabka. Iguna sidoo kale maadaama aad cilmi leedihiin, maadaama aad segan deenimaysaan, waxaanu doonaynaa inaad taageertaan dadka walaalihiina oo u horeeya naftooda inay idin badbaadiyaan, idinka iyo maalkiina mayna badbaadiyaan, Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin haddii ay noo timaado aafada dabku, waa inaynu helaa maxay waxaynu kula dagaalami karno.